filimka lagu magacaabo xaaska xabaalqodaha oo uu sameeyey qatar caydaruus axmed ayaa afar iyo labaatankii bishaan ee xalay ku guulaystay abaalmarinta stalian of yananga kadib markii uu galay kaalinta koowaad ee tartanka bandhiga filimada afrika ee dalka burkina faso tartankan oo ka dhacay magaalada wagadugo ee dalka burkina faso ayaa filimka xaaska xabaalqodaha wuxuu galay kaalinta koobaad qhadar caydaruus axmed oo ah ninka sameeyey filimka ma uusan joogin goobta abaalmarinta lagu bixinayay balse qof wakiil ka ah ayaa u qaaday biladda la guddoonsiiyey iyo lacag qiyaas ahaan dhan saddex boqol iyo konton kun oo dollar oo lacag ah filimkaasi ayaa lagu dhigay gudaha dalka jabuuti waxaana lagu matalayay qoys soomaaliyeed oo danyar ah oo aabbaha reerka shaqadiisu ay tahay xabaalqode waxa uu la nool yahay wiilka uu dhalay iyo xaaskiisa oo keli ka xanuunsan si qalliin loogu sameeyona u baahan tahay lacag uusan awoodin xabaalqode xabaalqodahaasi oo ku matelayay magaca guuleed ayaa rajaynaya in dad kale ay dhintaan si lacagta uu ka helo uu ugu daaweeyo xaaskiisa xanuunsan horaantii bishaan ayaa filimkaasi loo xushay in uu noqdo filimkii ugu horreeyey ee soomaaliya ku matela tartanka abaalmarinta askaris filimkan oo ay jilayaasha ku jiraa wadayihiin soomaali ayaa la sameeyey sanadkan waxaana lagu baahiyey qaar ka mid ah dalalka caalamka waxaana sida la sheegay uu ka turjumayaa qiso dhab ah oo toban sanno ka hor ku dhacday qoyska qadar oo ah maskaxda aah, e Filmkaan, ka dambeysay filimka qaar ka mid ah soo saarayaasha filimka ayaa ah ajaanib waxaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay dalka kanada waxaana jilay dhalinyaro soomaali ah goobtii ugu horreysay ee lagu soo bandhigay filimka waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin filimkan oo lagu magac daray xaaska xabaalqodaha ayaa lagu jilay luuqadda soomaaliga isla markaana looga hadlayo qoy soomaaliyeed oo dan yar ah iyo marxaladaha kala duwan ee ay nolosha ku soo mareen iyadoo uu jacayl dhex yaallo filimka oo magiciisu yahay xaaska xabaalqodaha waa qise uu qoray nin aan walaalan nahay oo qadar caydaruus axmed la yidhaahdo waa qise soomaaliyeed oo soomaaliya looga hadlayo waa filin qof kasta uu daawan karo waana sababta keenaysa in adduun weynaha uu wareego ayuu yidhi cumar cabdi oo ka mid ah jilayaasha filimka wuxuu ka sheekaynayaa qoy soomaaliyeed oo sabool ah oo ay la soo deristay dhibaato dhanka nolosha ah oo u adkaystay sidii uu uga gudbi lahaa caqabaddaas inkasta oo aysan haysan dhaqaale ay ku maareeyaan arrintaas waa filim taabanaya jacaylka xidiidaystay ee ka dhex jira qoyska saboolka ah iyo sida ay uga go-an tahay badbaadinta hooyada la daalaa dhacaysa xaaladda caafimaad darro